xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa xalay lagu qabtay xarunta gobol karkaar ee ku taala magaalada qardho xuskan ay soo agaasintay dalada dhalinyarada gobol karkaar ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol heer degmo laamaha ammaanka aqoon-yahano dhalinyaro haween abwaano iyo weliba fanaaniin ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada injineer Barmo iyo guddoomiyaha boorka dalada dhalinyarada Axmed Muuse dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan u joognaa halkan waa xuska dhalinyarada adduunka. Markii adduunka la dhahayo dhalinyartu waa power koowaad adduunka lagu xisaabtamo ama awoodda koowaad adduunka jira. Wadan kasta ahina wuxuu ku xisaabtamaa habda generation ama dhalinyaro intuu leeyahay ayuu wadan kale u kaga awood badan yahay. Waxaan ogsoonahay dhalinyaradu inay tahay haldoorka ummad kasta, dal kastaana wuxuu ku hormaraa dhalinyaradiisa. Waxaa iyaguna si wada jira uga hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka ee lagu qabtay hamanimadii xalay magaalada Qardho. Waxaa farxad noo tahay caawa waad xusaysaan maalinta dhalinyarada adduunka 12 August. Waxaan idin leenahay haween ahaan anoo codkooda ku hadlaya hambalyo hambalyo. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inaad leedihiin halbeeg qiyaaseed. Waxaynu ka mid nahay anigu iska kinsaari maayo dhalinyaradan ka mid ahay. Waxaynu ka mid nahay waxaynu nahay madaxdii maanta ma nihiin madaxdii Brito. Aad baa ugu faraxsanahay in dhalinyarada gobol karkaar ay aqoonsan yihiin ka mid ahaanshahooda caalamka oo ay xusayaan maalinta sida caalamiga loo aqoonsan yahay 12 August. Aad bay horta ii farxad gelinaysaa kasoo qaybgalka ina kala soo qaybgalay shirkan dhalinyarada oo habeenka macnaha habeenka dhalinyarada adduunka. Hadda caawa wax fiican baana ka muuqdo waxyaala fiican baa dhigteen reer karkaaro gabayo iyo heeso iyo buraanburo iyo jiifto waxbaad maasha allah wax fiican baa samayseen. Laakiin waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ka horreeya haddaa qabateen waa inaad dalka mustaqbalkiisabaad hadda jooga baatiin iyo ka dambe labadaba inaad ka shaqaysaaniin horumarka dalka. Intaa kadib ayaa waxaa munaasabada lagu soo bandhigay gabayo iyo heese ka turjumaya maalinta qaaliga ah ee dhalinyarada adduunka. Mahalowdo taariikh dhacdo oo maaha dharrebtaaye mintidkii 15-kii May meel is wada taagay milladiyo dalkanu soo halgamay ee la mari waayey madficiyo gumaystii raggii mariyay galeefta gobanimada mal iyo nafiyo dhaafsan muruqooda raggii magaca soomaaliyiyo muujay calankeenna dhalinyaro midowday ahayd oo macinaaheen. Dalada dhalinyarada ee gobol karkaar ayaa ashahaada sharaf guddoonsiisay mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta ka howlgala gobol karkaar hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaa munaasabada soo xiray guddoomiye ku xigeenka gobol karkaar ahna sii hayaa xilka guddoomiyenimo ee gobol karkaar. Waxaan dhagaynaa oo ka maratacaynaa dhalinyarada gobolka karkaar inay horumarka gobolka karkaar muhiim. Khadra Waberi Ciise, African Cable TV, magaalada Qardho.